kulankan ay guddida joogtada ah golaha guurtida Soomaaliland la yeesheen mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Soomaaliland waxaa wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga ee Soomaaliland ku wehelinaya wasiiru dowlaha wasaaraddaasi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliland warrintina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliland mudane Cumar Shucayb Maxamed oo ka xog warramay waxyaabaha u qabsoomay muddadii uu xilka joogay waxa uu guddidaasi faahfaahin dheeraada ka siiyey howl maalmeedka shaqo ee wasaaraddaasi waa maxay shaqada wasaaraddan ay qabataa shaqada wasaaraddan qabataa waxa weeye kontroolka badeecadaha waddanka ka dhoofa iyo kuwa soo geliya iyada kontroolsha wax kastoo waddankeena soo gala wixii ka dhoofiya wasaaradda ganacsiga ayaa kontroolsha dee maanta la dhaho briiska iyo nubasna malaa intii briiska soo gashay waa imisa gadbadood imisa tan baa soo galay wasaaradda ganacsiga ee statistics-ka ugu tegisa waxaa kaloo iyaduna ay qabataa wasaaradda ganacsigu inay abuurto jawi ganacsi jawiga ganacsigoo ah mid ku habboon oo fududeynaya ganacsiga wasaaradda ganacsigu waxaa kaloo iyaduna qabataa bixinta dhammaan ruqsadaha ganacsiga licenceska waxaa laalo wixii licence ee la bixinayo wasaaradda ganacsiga ayaa iyaduna ayaa qabata kontroolka dhammaan badeecadaha waddanka soo geliya kuwa ka baxaya horumarinta dhammaan siyaasadda iyo shuruucda ku saabsan ganacsiga iyo maalgashiga waxaa laalo wixii shuruuc ahaa oo dhan ee ku saabsan wasaaradda ganacsiga amba ay wax ku kala waddo waxaa soo abuurta wasaaradda ganacsiga Mr. Cumar Shucayb Maxamed wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Soomaaliland waxa uu ku dheeraaday maalgashiga kala duwan ee lagu sameeyay dalkeena ganacsiga shirar caalamiga oo kaga qayb galay dalka dibaddiisa ugu dambeyntiina guddida joogtada ah ee golahaasi guurtidu waxay halkaasi ku weydiiyeen su'aalo kala duwan